ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa saaki la wareegay saldhigyo waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Qeexad ee gobolka Mudug halkaas oo muddo fara badan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan waday howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa iminka la soo warinaya in guulo waaweyn arintaas ay ka gaareen isla markaana ay ururka Al-Shabaab ay ka saareen tuulooyin fara badan oo muddo fara badan ay deganayeen dadka deegaanka ayaa noo sheegay in arkayeen farxadka ururka Al-Shabaab oo markaas iskaga baxay deegaankaasi kadib markii ay ka war heleen in ay ku soo wajahayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas ka kaashanaya dadka deegaanka dagaalka wajiga saddexaad oo dawladda federaalka Soomaaliyeed ay iclaamisay in sanadkan uu ka bilaabay deegaanada dawlad goboleedka Galmudug ayaa iminkaasi dardar la ku socda iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawishta maamul goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka iminka oo halkaasi si habsami leh uga socdo tuulooyinka Qeexad sidoo kale Camaara Caad iyo sidoo kale Bacdweyne ayaa sanad ka hor waxa laga xoreeyay ururka Al-Shabaab ayadoona muddo yar kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaga baxeen dibna oo la wareegeen ururka Al-Shabaab kadib markii habsan uu ku yimid howlgalladii xoogana markaasi ururka Al-Shabaab lagu la dagaalamayay ayaa iminka waxa la soo warinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u bilaabeen howlgalladii ka dhanka ururka Al-Shabaab isla markaana la doonayo in laga sifaayo tuulooyinkaasi iyo deegaanada hoostaga dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa iminka wada howlgallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ayadana deegaano fara badan oo maamul goboleedyada dalka ka bilowday dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayadana markaas toddobaadkan gudihiisa loo gaaray guulo waaweyn isla markaana deegaano fara badan laga qabsaday